taayirada gawaadhida ee duugoobay ee hore loo isticmaalay iyo taayirada diyaaradaha ayaa waxay ka sameeyeen agabka loo isticmaalo guryaha kuraasta lagu fariisto iyo agab kale waa halabuur cusub iyo fikir ay sameeyeen Cabdi Heeb Ismaaciil oo ay ku weheliyaan laba wiil oo u dhalay iyo mid oo u yahay waxaan ay ku sameeyaan goob banjara ama goomaysta sida hadba u taqaano oo ku yaala magaalada Hargeysa iyagoona sameynta halabuurkan cusub waday muddo 3 bilood ah waxaanu ka sameeynaa markii hore wax nooc kala baan sameeynaa markii hore taasi wixii waxba aan soo ka dhigo wax weyn noqon waayay waan rogrognay ka baan ka sameeynaa hadana waan dhaafnaa waxaanu ku wanaagsan iga daay maaya kharas dabeysana waxaanu xilay salaada maanu ka helay markii aanu duubnay magaraysa waxaanu ku talagalay aqal oo kale deyr oo kale inaan ka sameeyno waan ka fikiray magaraysa oo imika deyr taaradeeda waxaan soo imika deyrka isaga uga dhiga taayirka haa ayaan uga dhigi karnaa kibisa ma aqal samaysan ma dusha waad ka dhigi kartaa aan waxbaba soo deyn roobiyo dabeyl toona horta tan baan raas dhameey tala loo hortaa socoto kuwa dhammaan xusleen ilaa aqal loo ka dhisa ilaa imisa alaabood kala nooca samaysan waxaan sameynaa horta imika afar nooc ama shan nooc ayaan ka sameynaa kabaha waan eegno isbixin waayay iyagu bukhaaris bay noqon waayeen kuwan waa saddex nooc kuwan dhagaysa lagu hiyo dhowr nooc kan waa mid ka qodfada lagu beerayo yacni kuwa yaryaro intan laaleeg kaas oo kale kuwaas oo kale yaryar maarta wax kasta oon ka sameyn kambadhadan kuraasidii fadhiya isku dhama isku yaala waa la qaatay iyaga iyagoo labalaba kun isku yaala waa la qaatay marka miisas baan ka sameynay far badan iyagana waa la jinnato intuba waxay ku qaataan si sidhaba u qaataan afar kursiyo iyo miis baa qof baa wada qaata saasaa dadku jecelyo aada buu dadku usoo socdaa imika Cabdi Heebe waxa uu markan sheegayaa waxyaabaha ku kalifay inuu taayirada duugoobay u beddelaan halabuurkan cusub dhibtooda lagu bootay markii hore saan ku dadka maartay u rareenayn u fogeynayn sanado badan baan ka fikireynaa waxaan maxaynu ka sameynaa dee waxaan rareenay kunkun mid saan meel aan ku daadinaba weyn aday gaal ka soo maray baa keenay fikradan haa waxaan meel qolbo aan ahay naga daayay layraa ha naga daadinaa jago walba ayaan horta waxaan maxaynu ka sameynaa dayba ka lagi baatay dayna ku aad daadinay ee duu dool aw dadki ka soo boblaan la laga lahayn ya dadki gursayaan la laga lahayn bahara ya na laba burbaar way la siyaalo haday la lagu dhulka ku daadinay oo garanaysa marka aday dhibta bahalaha laga soo martay aya fikradan ka iyo dawladda oo soo marban yariyada soo taarabada ma meesha dhigteen waad ma xaqiin ku yinaa hadaba warkay ma ka isku dhan baabeyna dawladda hoose oo mar sarreba wixii noocay badan marka dhigna haday doonaan iyaga waxa lagu soo eeyna waxay doonaan soo doonta u leen magaranaysa wixii waa wax manfaac leh ayay noqdeen oo lama nafacaysanayo ya oo lama nafacaysanayo ee dadka hadii la fikiro wax walba la sameyn karaa dadku hadduu fikirayo war wax walba laga sameyn karaa ma jiraa goobo noocaan oo kale iyaguna sameeya may wax isku dayay ma jiraan wax isku dayay wax la sameyn karaa maaha uu dhib badan waxaan soomaalidu samirkaaba walaa samirka ay ku sugaysantaa imaka waxaan markaan soo eelano markii la diyaar gareeyo ma la kulanteen in noocyo badan idarisyo badan bay soo mareen idarisyooyin badan ayaa soo mareen oo hawla laba cesho marka waxaan laga shaqeeyo ayay halkan soo gaadhaan maanta saxaad ayay rinjiga soo gaadhaan wax masqara maaha marka dadku ma samrayaan intaa annagu se waan u samiro imika hawl nagu ma laha waa dareer caqabado aad kala kulantaa ma jirtaa marmar haa wax badan baanu kala kulnaayo mar baad la kulmaysaa bir xadiida ku jirta bir xadiida ku jirta oo waxaad ku jarabsa ka aftiraysa oo iska ilaalina markaad iyo golaale kowde mida labaad waxaanu ku jaro waxay ku afbeelayaan toban mid haa waana lacag badan midida yareynta le waxaa nalaga siiyaa shan laatan kun gowde lix waxay ku maranaysaa toban taayir waxaa jirta
تايرد لفتر كود قارب كوي تيارداها مركا كالب تركيز حقيقة كالب تيسي واحد خزان قولي تياردي جبوبي إلكا مدار كقولي شري تايردي كم مرة لي يركزوا يمشي نقاره استا يركزوا يبيان هاي بركسيا ثلاثة كون ثمان كون أي ثالث بركسيا مركا منفع بدم ولي سجل بديزة إذا لا دوا أود بدم مركا هاي كله لو رجعي لحن بعض سكوت تقلا أما شن أفر إن بخاصة كلام حكي كلام ربنا سمارت كون حكي كلام ربنا وكان كل قصة عمي واتن حكي كلام ربنا بتأسيل لين ما كل ربنا هاي أي وجود بدين مركا وعي عدك تخوف بينا نسوي سكوت يا وعي هاي هوسن إلا غور مسلي دين سوى تيم بمين ولي كي أحمل إلا كي كو يعني ده هرتو مسكح ذات كام بارايو بل يرضى دو سمرتاو داودا وانا هلكا سو غارسه مسخ بل فكر و خصو دلا بارا دافي هلكا ولي ما انه واخ دافي دا واخ كو درا وان لا اد بنو جير هاير وها لا ويده حداد و خو دقاقدو ويرد كا غون غادا غادات كان وخان له مسخ دا كا شقايسي نف رامسن اسا ما فكرتو انتو نكو رامسن ما فكرو و ابو رامسن يا ما فكرو ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray bulshada iyo sidoo kale xukuumadda talada haysa bulshada daawada waxaan leeyahay war maskaxda ka shaqaysiya dalku waa qani badaa haysu qubinaa maskaxda ka shaqaysiya nin walba wax kugu filan dalka wad keenaysa bulshada taasan leeyahay dawladda waxaan leeyahay haday argay dhisalka aan digin walba ku qaba waxa uu dhisan maayo halka aad digin haday idiso walba ku qaba kuulad cunabi MMTV هرگيسان